waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta Jubaland. Hambalyo, hambalyo. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed si gaar ah kuwa ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka Jubaland. Waxaa lagu wargelinayaa maalinta Arbacada ah oo ku beegan 2/9/2024 inay tahay sanad guuradii 9aad ee TV-ga dowladda Jubaland. Sidaas awgeed, waxaa dhammaan bulshada lagu wargelinayaa inay ka soo qayb galaan munaasabadda xuska sanad guurada 9aad ee TV-ga dowladda. Waxaana daawadayaasha looga mahadcelinayaa sidii qiimaha badneed ay ugu xirnaayeen TV-ga muddadii uu shaqeynayay, iyagoo dhiirigelin iyo hambalyo hawada u marinayay. Halkan waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin ugu diro dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha iyo maamulka telefishinka dowladda Jubaland oo dabcan u dabaaldegaya sanad guuradiisii 9aad ee la aasaasay. Waxaan u hambalyeynayaa bahda TV-ga Jubaland.